qaar ka mid ah culimaadiinka waaweyn ee magaca kule Puntland ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Boosaaso waxa ay mar kale kaga hadleen khatarta ka iman karta urur diimeed dhowaan looga dhawaaqay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Wariyaha magaalada Boosaaso Haykal ayaa faahfaahinta warkan magaaladaas nooga soo diray. Culimaadiinka Puntland iyo sidoo kale culimo kale oo ka timid degayga Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibadiisa ayaa waxay ka hadleen fikirka urur diimeedka cusub ee la magac baxay asaaciduna bilxaq iyo bayaan ka soo baxay ururkaasi oo guud ahaanba laga mamnuucay geyga Soomaaliya. Culimaadiinka ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimaadiinka Puntland ugu waaweyn, Sheekh Maxamed Macalin iyo sidoo kale Dictor Sheekh Xasan Cali Warsame. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay Sheekh Daahir oo Cabdi, waxaana uu isduul taagay asal ahaan halka ay ka yimaadeen urdiimeedkan soo ifbaxay. Khulaasada markay sanadu ahayd 1930 baa waxaa soo dareeray marka firaaq. Waxaan rabaa waxoogaa yar inaan kor maro si aan ma aragtay nimankan usuushooda iyo meesha ka soo imanayaan aan dib ugu noqono. Sababta waa maxay? Waa qola kasta firqo kasta oo timaada waxay uun gari 73 nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam mid ka mid ah, imaa firqa naajiya ama firaqdii kale. Uu nabigu yidhi kullaha fi naari ilaa waaxida. Kuwaas wax cusubi ma jiro. Sifaadkii marka dadka ay lahaayeen firaqdaas qolada laga helo oo ku dabaqanta ama wuxuu laga helo waa la heleshiinaya. In marka dadka muslimiinta ah shaqo laga yeesho oo mar la laayo, mar la gaalaysiiyo, marba nooc loo isticmaalo waa arrin shareecada Islaamka ka soo horjeeda, muxarabna sharciga ku ah. Qaacidada labaad, asalka qofka muslimka ah waa qof caadil ah, waa qof nadiif ah, waa qof nasiiha, waa qof aan fisqi ku jirin iyo xumaan. Inaad adigu la soo aadid oo afkaaga waxaa ku dul saartid daliil baa lagaaga baahan yahay. Laakiin waxaan dib idinku celinayaa nimankana saadicuuna bilxaq oo warkooda hadda aad u badan yahay oo galabta ugu dambaysay aan filaya bayaan ay shalay soo saareen sheekhuna uu sheegayay, Sheekh Daahir hadda sheegayay, ay isku dayeen culimmadii ka hadashay Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco iyo culimmadan hadda Boosaaso ka hadlaysa iyo dibadiiyo gudaba ciddii u jawaabtay baa isku dayeen inay u jawaabaan iyagoo manhajkooda iyo mabdooda difaacaya. Nimanka noocaasa ayaan doonayaa insha allahu tacaala laba qodob hadalkooda inaan ku soo koobo. Midi wuxuu yahay bayaanaadkoodii waxa ka soo baxay. Anigu markaan sidaa u eegay bayaanaadkoodu wuxuu isugu imanayay qadiyadda mujtamaca inay wada gaalaysiinayaan waa sida culimmadeena Soomaaliyeed ay ku wada xukumeen, taana hadalladooda ku tusaya wax ka midana insha allahu tacaala meeshaan idinku hayaa. Waan dul marayaa un ilaa 10 hadal oo laga fahmayo bulshada inay gaalaysiinayaan baa bayaanaadkooda ku sugan. Laakiin aniga waxa iga soo baxday horta inaynu isweydiinno maxaynu ku kala duwanahay. Nimankaas hadallada hadda ka soo baxay iyo waxay ku celcelinayaan waxay macnayaan taaguut, alcibaada, alislaam, laa ilaaha ila allah, waxaasoo dhan markay macnaynayaan waxay macnaheedii isugu soo biyashubeen oo isugu soo ururiyeen laa xaakima walaa sultaana ilaa lilah, masaladii xaakimiyada xukunka alle subxaanahu watacaala in loola noqdo. Muddooyinkii u dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa hadalheynta ugu badan ay ahayd ururdiimeedkan la magac baxay asaaciduna bilxaqi oo inta badan culimaadiinka ay bayaano kala duwan ay ka soo saareen. Dhanka kale dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ayaa ka hadlay waxaana ay sheegeen in ururkaasi guud ahaanba uu mamnuuc ka yahay gudaha Soomaaliya. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.